aad iyo aad ayaan ugu faanaynaa ka dhalashada aanu ka dhalanay shacabiga Soomaaliyeed oo aan marna ka haraynin dantiisa. Inkastoo la isku dayo in la qaybiyo ama qaar yar yara gees loo leexsado, haddana shacabiga Soomaaliyeed mar kastaba waa garanayaa qiimihiisa dadnimo iyo qiimihiisa waddaninimo iyo qiimihiisa geesinimo iyo qiimihiisa garadnimo. Mar kastaba hadduusan garanaynin waa horaa laga takhallusi lahaa. Jaalayaal, dhibaatada geeska Afrika ka taaganu waxa weeyaan mid ay xabashidu sal u leedahay, ayna taariikhda u leedahay. Dhibaato kaloo geeska Afrika ka taagnayd marna ma ayan jirin. Waxaa dhibaato kasta abuurahayay ama dagaal kasta abuurahayay waxay ahayn xabasho oo mar kastaba qolo ciddiyaha ku jiidanaysay ama khiyaanadeeda faraha badan iyo dulumkeeda ay ku duqowday mar walba qolo kale soo xaabsanaysay. Weligeed xabasho uma ay helin awood ay iyadu waxa ay doonayso keligeed ku maroqsato ama ku fursato, laakiin weligeed qolay dabada ku jiidan jirtay. Saasayna dhibaatada taaganka ahaa oon marna kala gool ahayn taariikhda markii dib loo raaco aan geeska Afrika uusan nabad iyo xasiloonaan marna uusan u helin. Haatanna annagu keeye waxba badan ka sheegi mayno. Waxaannu laakiin ka sheegaynaa amxaaro xabasho oo weligeed fidnaasalo ahayd, haatanna xididada runta ah ee dhibaatada geeska Afrika ka taagan ay tahay iyadu, sababtoo ah isticmaar bay ahayd, isticmaar bay tahay, isticmaar bay noqon doontaa. Waxaad ku garataa nin meel isticmaar joogaba dagaalku saanu uga taagan yahay geeska Afrika isugu taagan yahay. Waxa weeye South Africa uu ka taagan yahay, wuxuu ka taagan yahay bariga dhexe uu ka taagan yahay.